كدب مركي ومدحوينها صومالي لان احمد محمد محمود سيلاي كله واقين قودها بدلكني لقدت كده صلاة الرب دونتا ايا الرب حديث الله وهلها بين مدي حالي تولي لا قلي كي دنبي شلي تاسي وصلاة الرب دونتا ايدا لو قلت رقلي لقدت كده لو بدلي صلاة لو قمع النقيو على الرحمات كي سوسي قبل كتوق ليري نواحي كيسا تاسي وكقب صوت قرون كو بدا عكتا يا لمسا استاديوم يا مساجد دا واوين مقالة برعو كدب مركي صلاة لقدت كده ايا وحا صحافة الله gudoomiye ku xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd iyo isduwaha diinta iyo waqafta gobolka Togdheer Ciise Xaji Diiriye waxaan hadaladoodii kamid ahaa dhamaan dadweynaha reer Burco ee ka soo qayb galay salaatu shukriga loo tukanayo koobkii daay aynu ku shukriinaqayno Ilaahayna ku bariyeen Ilaahay inoo siyaadiyo roobka ayadoo maanta loo balansanaa in roob doon ilaahay ka barino xale markii roobku helay qaybo ka mid ah gobolka Togdheer ee ay soo roobku ku dhacay waxa waajib noqotay markaana inaan salaatu shukri tukano waxa imika dadweynaha ka joogaa ay diyaar u yihiin salaatu shukri ee la tukanayay waxaan leenahay ilaahay aan ugu mahadnaqno roobka daay ilaahay aan barino siduu roob caam ah oo gobolka wada gaadha oo dalka wada gaadha ilaahay inoo shubo aynu taana barino waxa kaloo aan ka codsanayaa dhammaan dadweynaha gobolka raxmaadka daay inaynu ku shukri noqonayna wax kale u bedelin oo aynu reer u bedelin oo aynu nabadgelyadeena ku ilaashanno oo aynu ilaahay shukrigiisuna aynu u jeedno taasaynu ku barwaaqoobeynaa anigoo ah isku duwaha diinta iyo ooqaafta gobolka Togdheer kaysa salaada shukri tukanaysa u soo banaan baxday intii roobka heshanay inaan shukri noqdo intaan roobka helino aynu u duceyno meel kastay kala joogaan ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu mid khayr qabo uu ilaahay u shubo aan daad lahayn aan dabeelo lahayn aan duufaan lahayn ma ilaahay weydiisaynaa markii amarka uu ku bixiyey madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland hala roob doono oo halaga tukado gobollada iyo degmooyinkaba wasiirku diinta iyo waqaafta uu caamiyey oo yiri meel walba halaga tukado waxa weeyaan dee alla barigu inagu inoo fiicay ilaahay inaynu barino ilaahay ilaahay inuu barino marka waxaan leeyahay sharaf iyo ciise iyo kamaal baynu ilaahay ka sugaynaa iyo roob iyo raxmad waxaan farayaa jaaniskan oo ka faa'iideysanaya masaajidada iyo shaqsi iyo qof walba inuu halkiisa ka roobdo waa Khadir Cabdirasaaq Saleebaan shabakada caalamiga ah ee Wanaag News magaalada Burco.